ciidanka booliisku waana nabad waana qurux labadaasaa lagu yaqaanaa qurux iyo nabad nabadda inuu ka shaqeeyo waa shaqadiisa quruxda inuu ka shaqeeyo waa shaqadiisa sida hadda kooxdan abaabulan oo sida isugu jaan go'an tahay oo isula helayso oo ama hadday tahay hees ama soo dhoweyn ama qiirayn sidaas quruxda badanlana waa lagu yaqaan inay nabadda ka shaqeeyaanna waa lagu yaqaan nabadda iyo quruxduna wax isla waaye oo aan kala harin meeshi nabadu ka jirto quruxa ka jirta meeshii nabad darra ka jirto iyo dhibaatana waxaa ka jirta foolxumo waxaa meesha ka maqan oon rabaa taliyaha iyo saraakiisha kale inaan ku baraarujiyo meel kasta oo aan shir ku qabanayno ama boliisku ha qabto ama hay-adaha dowladdu ha qabtaano waa in ciidamada nabadgelyadu ka muuqdaan oo maamuuska iyo quruxda shirarka qayb ka qaata taliyaha boliiska iyo saraakiisha kale waxaan rabaa inaan faro in ciidamada nabadgelyada ciidamada taraafikada loo yaqaano in ay shir kasta oo aan joogno ay ka muuqdaan si hab maamuuska iyo quruxda iyo xaggee baabuurka la istaajinayaa wafdigu xaguu marayaa in laga hela loo baahan yaha marka arrintaa in la xoojiyo waxaa kaloo jira jidadka maanta magaalada muqdisho ee aada cidhiiriga u ah ee amniga dhibaatada u keenaya ee kala socodka xumaanayo waxyaabo kale oo ka baxsan way jiraan oo hadda aan ku hawsheeda ku jirno gawaaridan waaweyn iyo dekedda iyo howlaheeda hadda waan ku jirnaa waa hawl culus oo wasaaradaha iska kaashanaya wasaaradda gaadiidka arka wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda amniga iyo gobolka iyo boliisku in iska kaashadaan sidii baabuurtan waaweyn oo jidadka xiraysa loogu heli lahaa arrintaa waan ku jirnaa laakiin waxaa si gaara noo sii khuseeya annaga in jidadka waaweyn ee magaalada la maro isgoysyadaasi inaysan xirmin inaysan noqon ciriiri inaan baabuurtu shilalku badan inaan amnigu xumaan waxaan rabaa in aan faro mar kale taliyaha booliiska iyo taliyaasha kale in waqtiyada cariiriga iyo guud ahaan waa in taraafikada jidadka lagu arko waa taraafikada jidka taagan habmaamuuska iyo quruxda iyo dowladnimadu waa waxaan u baahnaa in la helo taraafika waa inay timaadaa isgoysyada oo ay kala hagtaa sida wax u kala socdaan arrintaasi aad iyo aad ay muhiim u tahay inay ka muuqdaan magaalada iyo quruxdeeda iyo kala hagisteeda haddaan usoo jeesano shacabka iyo boliiska maxaa ka dhexeeya boliisku waxa waaye waa hay-ad nabadeed waa saaxiibka shacabka waxaa loo baahan yahay inuu oda dhaqameedyada iyo haween dhaqameedyada oda dhaqameed kaliya ma jiro haween dhaqameedyaa jira ka kulul kana hawl badan kana karti badanaa jira oda dhaqameedyada laakiin lama sheego dhaqankeenna dhaqankeennu ma sheego oo dhaqan ahaana annagu waxaanaa dad heer guuraa oo haweenka aan qiimo badan siin waa ku faraxsanaa maanta inay aada uga muuqdaan meeshaan weliba disibliinka aan ku arko afku inuu uxiran yahana ayagaa naga badiyey marka waa u sacbiya horta oda dhaqameedyada iyo haween dhaqameedyada waa in ay booliiska la shaqeeyaan waa inay booliisku la tashadaan booliiskana taliya iyo taliya xigeenna iyo saraakiisha waxa bulshada ku xirani ma aha taliyaha booliiska iyo saraakiisha ku xigta waa ninka jooga taliyaha booliiska waaye ee xaafadda jooga taliyaha waaxda kan jooga ayaa loo baahan yahay inuu bulshada la tashado odayaasha la tashado saraakiishu meel walbay degan yihiin la tashado isku xiraan qiimale oo ka dhexaysa ciidanka booliiska xaafadda odayaasheeda haweenkeeda dhallinyarada ka dhexaysa oo ay dareemaan waxa laga shaqaynayo wixii ay ayagu lahaayeen inay yihiin loona baahan yahay inay talo ka bixiyaan tusaale ka bixiyaan xogta soo gudbiyaan ayaa loo baahan yahay marka qofka naga xiga taliyaha booliiska iyo iyo taliyaasha waaxyada waa kuwa loo baahan yahay kana aan farayo in ay loo furo siminaar ku wajahan xilliga soo socda hawsha aan u baahannahay iyo sida ay u culus tahay iyo sida loo baahan yahay wada shaqayn gaara inay naga dhexayso arrintaa waxaan u baahanahay in siminaar loo furo taliyaasha booliiska saldhigada aan ujeeda taliyaasha saldhigada taliyaha iyo ku ragga hoos yimaada iyo qaybta kale ee nabad sugidda in laysku xiro wada shaqayn guddoomiyaha degmada taliyaha booliiska taliyaha nabad sugidda wada shaqayn in loo furo oo siminaara loo furo ayaan u baahannahay si magaaladan oo hawl culus ka dhici doonto oo doorashooyin ka dhacayaan nabaddeeda ay u qayb qaataan iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee doorashooyin ka dhacayaan waxa aan rabnay inaan bedelno qoray kaliya ku bedeli mayno wacyigelinta wasiirku shaan ku bedelaynaa laakiin muhiimaddu waxay tahay haddaan qofkii wanaag sameeya laga farxin haddaan la ammaanin haddaan loo sacbin haddaan la garab istaagin ma dhaqaaqayo wanaaggu halkiisu taagnaanaya halkaasu taagnaanaya
sidaa darteed waa inaan is-aqoonsannaa, waa inaan is-dirnaa, waa inaan qofkii wanaag sameeyay aan idhaahdo waa mahadsan tahay, xilligu wanaagu yaraaday waa kor loo qaado oo la tuso bulshada qofkii wanaag sameeyay qiimaha uu leeyahay. General Kaaye waxa halka loogu bixiyay waa waxaas. General Kaaye waxa meeshan loogu bixiyay waa in la qiro wanaagii oo u dhintay ninkaas. runtii booliska ammaantiisa ma soo koobi karo riwaayadda halkan lagu dhiganaba waxay ahayd riwaayad isu dheelitiran oo dhaliilana sheegaysa wanaagana sheegaysa runtii waana qof kastoo shaqaynaya inuu dhaliilo leeyahay waa la ogyahay laakiin wanaaga badan sidaas darteed haddaan hadda ku sii darno inaan seminaaro u furno sii dhiiri gelinno way ka sii wanaagsanaanaysaa dhaliiluhuna waa jiraan shaqadii la socdaan dhaliiluhu shaqadii la socdaan waa jiri doonaan ugu dambeynti waxaan rabaa halkan fariin inaan ka diro magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan waxay gelayaan doorasho annagana waxaa naga khuseeya amniga ayaa naga khuseeya waxaan aada ugu faraxsanoon ogahay mas-uuliyiinta xilka joogta iyo kuwa hadda doonaya intuba waxay ka midaysan yihiin dad mas-uuliyiin soo noqday madaxweyneyaal wasiiro prime ministero soo noqday oo mas-uuliyadda dareensan oo og waxa ka jira waddankan oo maalintii ay joogeen jeclaa inay wax walba isku toosnaadaan ragga marka wax raadinayaan waa noocaas walaalahooda hadda jooga siday ragga wax raadinaya u jeclaayeen maalintaas in amniga la ilaaliyo in amniga la ilaaliyo ayay hadda mas-uuliyiinta joogana u jecel yihiin amniguna waa ka weyn yahay mas-uuliyiinta hadda joogta waa ka weyn yahay kuwa raadinaya hadda amniga waxaa iskale bulshada soomaaliya iskale amniga bulshada soomaaliya iskale waa ku celinayaa amniga bulshada soomaaliya iskale maalin waxaa lasoo maray sarkaalnimo laga dhuumanayo maalin waxaa lasoo maray dowladda laga dhuumanayo maalin waxaa lasoo maray wax kastoo dowlad ku saabsan ciidanka dharkiisa maalin la diida lasoo maray maantana waa lagu faanayaa shaqada dowladda la raadinayaa saraakiilnimada la raadinayaa dallacsiis baa la raadinayaa waxaasoo dhanna shaqo lasoo qabtay waay waxaan mar kale baa u dirayaa mas-uul kasta oo waddanka jooga ee mas-uuliyad ka raadinaya ama xildhibaanimo ama madax kale ama wax kale amnigu waa naga weyn yahay waa naga horreeyey waa naga dambayn doonaa bulshada soomaalida iskale qof gaara male inaan wada ilaalinno ayaguna waan ogahay inay og yihiin waan ku baraarujinayaa waana ka codsanayaa amnigu naga weyn aan wada ilaashanno baaqaasaan diraynaa annagana haddaan nahay wasaaradda amniga iyo ciidamada hoos yimaada amnigu waa loo siman yahay wax loo siman yahay waaye wax muxaafadi mucaarad khuseeya ma aha si annagu waxaan u shaqaynaynaa amniga unbaan sugaynaa wax kasta oo amniga wax u dhim oo amniga wax u dhimayaan waa ka hortegaynaa sharcigaasaa sheegaya waajibkaa sheegaya annagoo sharciga ilaalinayna annagoo ilaalinayna weliba ixtiraamka iyo wax kasta oo wanaagsan haddana wax walba oo dhibaato keenaya oo qofka ku dhaqaaqaya laftiisa dhibaatada ugu horreysa ugu keenaya waxaan annagu ku khasbannahay inaan gacanta qabanno unsur akhaaka daaliman ow madluuman sida nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam walaalkaa hadduu gar leeyahana garsii hadduu gar darayana garsii war hadduu gar leeyahay la garaya hadduu gar darayaha seen ku siinaa gacmaha qabtuu wuri marka cid kasta oo ammaanka wax u dhimaysa gacmahan qabanaynaa war ka joogaan leenahay war ka daayaan leenahay hadduu diidan yahana asagay dantiisa tahayna sharcigaan ku qaadaynaa mar kale iyo mar labaad waa mahadsantihiin waxaa meeshaan ka dhaca wax qurux badan bay ahaayeen isku jaan go'aan isku toosan waana waxa aan dhiirigelinayno waana waxa aan rabno bulshada inaan dhaxashiino maalin walba dareenka dowladnimada waa laga degaa waa lasoo koraa lama yaqaano intaa saaraanayso waxaa loo baahan yahay inta aan saaranaha tareenka dowladnimada inuu nadiif ahaada tareenkaasaa loo baahan yahay aad iyo aad u mahadsantihiin madana wasiir waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo hay-adda ugu facweyn hay-adaha qaranka ee dalkan jira oo bisha soo socota aan u malaynayo inay 77 sano jirsanayso oo ah hay-adda ugu weyn hay-addani hay-ad caadiya maaha hay-addani waa hay-ad shuruucdeedu u dhan tahay 77 sano wax lagu soo darayay taliyayaal iyo muxuu ahaa wasiiro ay nin walba karaankiisa uu ku soo darayay haddana meel alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin fiican ayay joogtay waxaan rabaa inaan wasiirada cusub dareensiiyo buliiska haddaad maqashaan 4 calaama buliiskooda waay
dalka iyo dadka laga yaqaan hadaan maqashaa kelime general kaahiye arurtuna waa taqaan waa xarunta booliska waxa la mid ah CID da waa sambolka laga daawado wax qabadka ama aragtida booliska iyo xarunta booliska oo headquarters waxay ka mid yihiin calaamoyinka ama taalooyin aan ilaah qaran ku leeyahay oo ka dhisan xamar ciidankani waa ciidan xagga shuruucda ka gaamuray xagga howlgalka ka gaamuray xagga administrationka ka gaamuray qof kasta oo booliisa fayl buu leeyahay afartan iyo shantii meelaha markii la aasaasay ilaa haddana qofkii galkiisa loo baahdana waa la soo saaraa waa ciidan darajada uu wato darajo xaqa ay tahay oo ku timi si sax ah marka waa idiin sharaf gaar ahaan wasiirka amniga inuu madax ka noqdo taariikhdana u geli doonta inuu noqdo wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee soomaaliya oo hoos timaado ciidanka booliiska soomaaliya waa ku soo dhaweynaynaa daahfurkan oo saraakiishu aada uga soo shaqaysay oo uu hormuud ka ahayd taliyaxigeenka labaad saki oo mar walba aada isugu hawsha xagga arrimaha bulshada inay booliiska ka caawinto ama iyadu ay kaga filaato aada baan uga mahadcelinayaa aada bayn muxuu ahaa hawshaan uga soo shaqaysay waxaanay salka ku haysaa waxa weeye in booliiska iyo ay wada shaqeeyaan muxuu ahaa dadweynaha xamar ku nool oo 17 degmo oo u qaybsama degmo walba 4-5 waaxood u sii qaybsamo faleeryo u qaybsamaan oo habeen walba ay wada shiraan haddaad aragteen ciidanka booliiska ee laamiga taataagan haddaad u malaynaysaan kuwa laamiga taataagan keliya in amniga hayaan amniga xaafadaha iyo waaxyaha iyo qaybaha iyo degmooyinka habeen walba waa lagu shiraa dalka amnigiisana waxaa gacanta ku haaya ciidanka booliiska soomaaliyeed iyagoo kaashanaya ciidamada kale ee muxuu ahaa niisa iyo ciidamada kale militariga iyo ciidamada xoogaga loo yaqaano oo kulligood ka wada hawlgala degmooyinka ilaa waaxyaha ugu hooseeya marka waxaan rabaa inaan aada iyo aada uga mahadceliyo halka ciidanka booliiska soomaaliyeed hadduu joogo magaalo madaxda muqdisho ama dowlad goboleedyada booliiska jooga oo aanu ayaan dhaweyn qaybo ka mid aanu soo aragnay sida amniga ay isugu mashquulinayaan oo hawshooda iyo mas-uuliyadoodii uga soo baxayaan mudane wasiir hortaadan waxaan ka ammaanayaa ciidanka booliisku inuu yahay ciidan lagu seexan karo xagga aqoonta xagga howlgalka iyo xagga isku xirnaanta waxaanu qaban doonaa xaflad tan ka weyn waanu ku soo dhaweynayna wasiirkeenna amniga oo waqtigu uu ayaamaha kan muxuu ahaa safaro iyo muxuu ahaa shirar iyo lagu kala maqnaa dhawaan baanu qaban doonaa isagana waad nagala soo qaybgeli doontaa waxaan rabaa halka inaan uga mahadceliyo fanaaniintiina maa